ina kana gabo madon waxay kugu jawaabeen markaa karfana ugu soo tuuray irin ii soo badiyaan ira sokorama kala baxaan balwad malee laakin sokorama kala baxaa ii soo badiyaan iri ku soo tuuray waxaan iri idinku maashi intaad fadhiyeen aanaga geelay ku cab jirteen anigana maanta geedki aad aanaga geelay ku cab jirteen fadhiya wax kale uma fadha waa iyaga bisan u fadhiya waa halkii markaa waa aqab duco tuulada aqab duco ee gobolka shabeelada ka tirsan waaye aad laga qareeyay male rahim markii hore ilaahay ama had iskale mid marka lamaad waxaan u istaagnay dadka iyo dalka iyo diinta islaamka nimankan xoolahayni iyo dadkayni iyo tacabkayni nala wadaagay xornimada naga qaaday waa is anfic weynay in badana u dulqaadanay waa u dulqaada weynay laga bilaabo saacadan geedkay galaan waa ka daba gelaynaa cid aan ka cabsayna aniga magaciga mayre maxamed nuur oo loo yaqaan mayre hombaal ayaa la yidhaah ka cid aan ka qaraayo male mana gamba weligiina ma gamban mana gamba doono wax aan ka hibaysaana ma jiraan aniga shabaab nama wada qaadiyo dhulka mana wada qaadiyo mana wada qaadiyo hadda geeda afaro maanay ay ku jira dhowa hadda saa aanan geli rabaa ilaahay ama had iskale qof aan ka cabsayna male annaga xoolahaynay dhaceen beerahaynay dhaceen gumaysayna gelsheen waa dulqaada weynay qorgan maanta waxaan u qaadhay inaan iska dulqaado oon iska dulqaado oon iska dulqaado ilaahay idinkiis bidmillah kariim waan iska dulqaadina insha allah imise sano ayaa shabaab is arkayseen 16 sano wayna cabiidsanayeen way is arkayn tacabka beerta waa laga geed cusub beer cusub oo badar dhalee falama kartid midda duqo waxay dhashana lama u dhigayna hal wiiri xoolaha nafka fiican waa lagaa watay habarti waxaa igu dareed baabarta waxaa la waxbarashaal baraa soo dir hay barayaan waxay wax barana arag waa adkaysa weyn waa dulqaada weyn marka waa soo jeesanay ayagana isma moogin meeshay gala waa ka daba gelaynaa bismillaah kariim waxaan kala kulmay in ay yiriheen adiga nin waayeelaha tahay ilmuhu jaad habar rabaano maxaad adiga ka doontay in aad nimankaas aad aado waxaan iri idinku maashi intaad fadhiyeen aanaga geelay ku cab jirteen anigana maanta geedki aad aanaga geelay ku cab jirteen fadhiya wax kale uma fadha waa iyaga bisan u fadhiya waa halkii markaa waa aqab duco tuulada aqab duco ee gobolka shabeelada ka tirsan waaye aad laga qareeyay male ka cabsan mayna kana gamba mayna kana gamba ma doono waxay kugu jawaabeen markaa karfana ugu soo tuuray irin ii soo badiyaan ira sokorama kala baxaan balwad malee laakiin sokorama kala baxaa ii soo badiyaan iri ku soo tuuray markaa waa waa soo tuuray waxna waa waa telefidensi igaaba cararab aniga allah awoodda le aan ka cabsaa maana cid kaloon ka cabsahay maba jirtaba ma jirta cid aan ka cabsahayo ka dambayso allah awoodda le ahayn ma jirto mana cabsan weligay mana cabsa doono maxaa farinoo diraysaa marka nimankan qawaarida maahano iska baxaan ma aday baxa maba ka herayna intay u baxaan xaggay u baxaan.